محمد صلى الله عليه وسلم إلى يوم هذا له إلى بكل يوم هذا محمد تعالى إلى واحد كبر يعينه فهو من أوكيانه أوارتي نجا قالا إلى هاي كبرينا أروى إن صلاة المان هايو هل كان أروى مريم صلى الله عليه ملا ومعلمين تبدو إن صويا السلام يدقو راجع معي لبك الدربة ولا يوين تعيني يا ما قد ما يوم بحيا راليك هذا إن أرتا وان أدي أنا محبوب ما هذا يا معلمين تا شو ديك الجلسي ما أنت إذا في الحساب أنا أبو ما هذا يا يوالد كين والد كم أنت إدي سرت جلي أنا واحد برام إن بدن أو غير كين أيا أن شان إسكاي هلين أيده هشين ما أنت أو أركو إسكدا تعليني لقي يا وين أنت لا يين حتى راح عنا waa walid kana waye macallimiin tii waa ixtiraamtaan cilmigu aan ba jeeyna baraan ba ruush baro cilmigu waa cilmi marka maanta afkana baratayn ee ingiriiska waxa ilaada global language waa taa adduunku isku afkarto aakhira waxa ay carabiga isku afkareeyaa ilaahay خلواتي أدوم كيسكو أفكرتاوي ماركي لحن كي إنا قال هان جنة تيبا إنجريسيا اللي نورين شري الصوماليا تلياني يبرين شرتي شبوتنا فرانسيسك ما أنت صوماليا نجا في إنجريسي بدل إنا واحد من سكندريا كم عيو بي إيش ديكو قاتين والنمبر أوف بي إيش ديكو هايستا صوماليا دي صوماليا iska da Soomaali beel bay naga PhD ya bala iska taa ilmiga laakiin markaan Soomaaliya Soomaali isku daray inaga xaq tacliinta iyo wax barashada inagu toomi jiro waxaan weheen dadka reer Soomaaliya Soomaaliya tagay waxaan weheen peace corps ko kala weheen oo wax alaay wax tacliinta iyo qaan halkaas ay tagen aan bay jiraa lambar dhaqtara ah oo macal ahaado hadda reer Soomaaliya waxaad maqalaysaan mid waa kuwa xukunaya macallinkay wuxuu ahaa xisaabtu Soomaali qaldan buu oranayaa waliba ma oranaya Soomaaliland dalbu ah Soomaali qaldan waa macallinkiisi astaan ma leh mooti aan garid maanta waa aragteeno baa mushariga inaga wanka haysanay iskuulo farsamada shan iskuulo farsamayn lahayn Soomaali midna ma lahayn baa mushariga qof kale Soomaali ah oo export and import leesa laha ma jirin dukaamada iyo waxdooda carabiga hindi ahay maanta alxamdulillah rabbil caalamin tacliinta way naga tacliin badan yihiin baa mushariga Kenya hadda tagtid Nairobi dukha Soomaali dagto ayaa ah meesha ugu dhaqaale badan ee shilinka Kenya maamusha Tanzania hadda tagtid Soomaaliya waxba ka dhisatay Uganda South Africa Angola Congo inagana baa mushariga iyo hargeysa ma dhaafsana maanta iska daaynayno kila gashanaad iyo gaana iyo ceer gaabay hargeysa maanta baa mushariga ku koobay waliba haddii aad u daba gashid baa mushara dhaxoo dhan reer Soomaaliya haysta kuwa waa wakiil waa wakiilo ayuu ma laha ma wakiil waa arkisan arrimaha BBC ma ka dhigaysanaysid inta professor ee ka faadoon sa arrimaha Soomaaliya iyo adduunka nin qoreen kule si cad laydaa Washington jooga barbar la weydiiyaa carabta arrinteeda maxay waxa soo inagu dhaceen waxay inagu dhaceen waa dowladnimadeena wareejinay lixdankii eenagu dhaceen waa qaladkii aynu galnay lixdankii ayaynu maanta Soomaali ugu hooseyna 10,000 baa Jabuuti ka dhigtaa maanta jaamacadaha